ما شاء الله والله عليك عليا جمعة مبارك من البعد كجوكتان سورة دواذة ما توحا إذن وضا سد حذان قضو ووقت نقاق ذنينين دب يو حسان وقلين ميزان كاغان السدك دقا كل ديسو حدي أمال والبا إن شاء الله أكد يقتد متكبت إن سيدا أسميي يو حاكا هجاجي إن شاء الله داو الشوعة إذن لي هاي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لي قال لك سود هذا جنل كيك منستو ميل بعدون كجوكتان إن أي وعف ما تقتان رجينا بقول لك أن سيدا أجدين وقمدي واي بيا كسور دي حلاي تلم بيو لي علي حد كور جنل كيك وسوق لي سيدا لوكريو بيا نكو كريي تنوا ديجر تكابش كأ أيضا سيدا وكل بيا لقي وان كريي وحكى لكم مدارين تعصنا وقلي ذك سعدها كجرتو الله بحب أقنه iya asalaat guriga waxa ku yaalo asoo baxsanaysa yar yaraysanaysa yaanyo qajaar basal een wixii markaas adiga ay sidid barbarooni saxmankaas insha Allah ku kala baysan doona een marka intana waxaanu yaala waa filfil qadadan hadii amaalin walba cuntid iska dhaaftid qadadan oo ay ka buuxdo een karbohaydraatka miisaankaagu u dhaca jimicsiir aan la sameysid qiyaasna ah ka cuntid ayada naftirkeeda haddu ilaahay yaraado sida ugu macaanka badan oona yacni ugu dhanaga fiican insha allah idin tusaa qiyaasta 3 qaando kugu filan ma ka badsan kartid 3 qaando insha allah hadii qofka uu haysanin waxaan bariiska cad uu cuni karaa laakiin 3 qaando waa inuu ka isticmaala ama ba uu cabirta 100 gram oo ka dhigta insha allah laakiin qudaarta waxa ma ahan cabirku ma xirno qudaarta inta rabtid aad ku darsan kartaa insha allah markii ina ifaantina rajayna adu ila yiraado salaatadii aku soo daray hadana waxa ku soo darsaneena saytuun waay kan waa joos waa hadii aad u baahan tahay qaando digir korko oo kor darsadaysa u jeedin digir aan dhihine galeydi oo qasacadaha ku jiray waay hadana liin dhanaantiya inta aan muxuu ahaay ku soo miire waxa rabaa si dhanaan yar oo macaan oo muxuu ahaay aan ugu caajisin cuntada cunitaankeeda oo aga dhigana wax yar oo cusba hadana ku soo daray saa u jeedin salad olive waay tan salad olive-dan ayadana aad iyo aad u fiican tahay cadeeda iska dhaafa ma fiicno mar hada miisaanka dhimaysid waxa fiican olive ina isticmaashid marka qaybtan waa qayb aad ku dhanaanayahay waaye asalaatada octane maho in la iska dhanaanaya fiican waana ka helaysiin anaa idinku hubaa ma dareemaysiin maasha allah digirta inaad si fiican iskaga karisid waa ee biseel ku noqoto qamadigana sidoo kaleento markii aad dhadhanaankan ku darsatid maasha allah waa ka helaysiin anaa idinku hubo dab maba galaysiin waxaan inta iska karsatid afrinjeer kishanaysaa waa kana sa ujeedin 3 qaanta midkiiba 3 qaanta ka soo qaaday ama 100 gram insha allah cabirkaas iyo ka dhumin cabirkaas insha allah da miisaanaysidna miisaanka ku cabirneysa haddaad miisaanaysanina qaantaas ku cabirnaado ilaahay raado haddana sa ujeedin kaabishkii ansalaatadii saytuunkii ku soo daray iyo hal qaando oo galeydi ahayd galeydu waa mid qasacadaha waay hadii aad rabin waa iska dhaafi kartaa ma ahan muhiim insha allah haddana waxa u gudbeena qaybteeni 3 insha allah een qaybta markaas aad ku cajibiso aad ka qaadanaysa aan sameysanaysa marka alaabaan inaad sameysid afrinjeer ka shanaysa maalinki waa soo bixinaysa isbuuci dhan ayda cunaysa waxba ma ka dhibaay subaxii boorashkaagi maasha Allah quraacay badan channelkeygu ku jira hore u gal waan ka helaysiin in boorashkaas aad quraacanaysa qadada intaana ka dhiganaysa exercise kaaga sameeyay biyo badan aad cabaysa cashadana sidoo kaleento boorash yar ama yogurt dhanaano kaleento muxuu ahaay ku cashayn kartaa hadii aad rabtid xabad fruud inaad ku jarjartid aad ku cuni kartaa insha allah ana idin dhahay miisaankaaga miisaan oo macquul ahayn insha allah ka dhacaya sida baleen ku siiyay hadii markaas aad u qaadato haddana saa u jeedin dhadhankeena korka oo soo darsaneena mid walbo waa walaaqeena oo waa fiirneena marka isku qasno waa arkeena maho dhanaankiisa iyo dhinakiisa sida uu noqday maal walba maxaa keenay yani waa waasaday ma sameyn karo waa caajisa saana u sameysanaysa frinjeerkaaga gashanaysa kadibna waa soo baxbaxsanee saana isugu dardarsanaysa dab maba galaysidbo ilmaha iyo yararka waxooda u karinaysa adigana waxaaga waa kana dhag makrofeega gashanaysa digirta kaabishka ama muxuu ahaay labadii xabo ukunta ah waaytan maadaama aana digir ku darin
labada saxbo oo ukunta ku darsan microwave-ga oo kulaysanaysa maxaa qamadigaaga ama digirtaad kaabishka ah oo ku karsaneed oo frinjeer kuugu jirtay ana idinka huba idin dhahay masha Allah balaankan hadii aad raacdeen waxa dhayseen muno bay macaant wallahi waa ku diina dhayseen mar walba ana waxa jeclaa waxa ugu fudud oo markaas qof walba uu sameysan karo digirta heesatida isticmaali kartaa muhiim ma aha tan aniga aan sameey salbuqa ka dhigan kartaa waxa ka dhigan kartaa misra ka dhigan kartaa wixii markaas aad heesatid ina karsatid digsigaaga frinjeerka jikku siisa ku dhahay maalin kasoo baxsa saddex qaando dhag salaatadaada u jarjaro wareer ku daay waayo ku dhaha masha Allah miisaan kor inta aadan isticmaalin sida aan samee ku dhahayna samee jimicsigaaga samee biyo badan cab quraacda ha qaldin qadada ha qaldin cashada ha qaldin kadibna waa arki doontin insha Allah marka waa kana walaalayga qaaliga ah midka anfacdo insha Allah ka qaadanaysa aan samaysanaysa do ilaahay iraado aniga waa ka hela ku dhahay aad iyo aad oga helay alxamdulillah miisaankeygana maalna idin la soo qaybsana markii hore intuu ahaa iyo hadda inta uu yahay waxaan idin ka codsanaa mar walba aan fikirkiina waa jeclahay channelka see u aragtiin dhaqdhaqaaqiisa waxa la soo dhigay maxaa jecshiin inaa ku soo daro maxaa jecshiin inaa ka jaro marka dhiirigelin ay tahay insha Allah like taa igi ilaawin ee si share gareeyo si channelka dad badan ugu soo xirmo waana maadsantina hadaan ugu cusubta subscribe assalamu alaykum wa